goobtu waa hotel bees oo ku yaala degmada wadajir caasimadda muqdisho dalka soomaaliya waa shirkii ugu horeeyay taariikhda oo ururka igad madaxweynayaashiisa ay ku yeeshaan dalkan soomaaliya ilaa ay hadda waxa goobta soo gaaray madaxweynaha kenya uhuru muigai kenyatta madaxweynaha uganda yoweri kaguta museveni iyo waliba ra'iisul wasaaraha dalka ethiopia ato haile mariam desalegn مدحوين حسن شيخ محمود أي كوكب إلى الباب كهوتيل كمدحوين ياشا وحنا هذا سير رسمي أو فرمي شركي سيدي الله باتناد أي أورجوبلات كمدحوين ياشا هذا إيجاد Somalia has been waiting for you with her open heart, and we are very much appreciated for your effort to come here in Somalia. Fallan Bugigan, Kalasoo, wixii macluumaad ah ee shirkaasi la xiriiray.